injineer faysal cali waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaridka u ciida ayaa si adag uga hadlay shir madaxda amniga soomaaliya oo logaga tashanayay sidii hub loo siin lahaa iyo ciidamo kala duwan maamulka puntland oo ka qabsoomay baydhabo kaasoo ku soo beegmaya xilli ay colaad ka dhaxaloosan tahay maamulka puntland iyo dowladda soomaaliland oo ciidamadoodu isku horfadhiyaan jiidaha hore bariga injineer faysal cali waraabo amuurtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi ka dhammaaday shalayta baydhabo ay maamulka isku yimaadeen muqdisho iyo maamul goboleedada soomaaliya anigu in badan baan sheego in waramaan yidhi dagaalkani waxay nagu wadaan maamulka muqdisho ee farmaajo taasna way soo caddaatay shalayto waa aragteen waxaa la yidhi qodobay ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo magaalaheysa qoladan reerkan garowe iyo boosaase degan in hub la siiyo oo kula dagaalamaan waxay u yeedhaan argagixisada hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye inay nagala nagula dagaalamo argagixiso meesha ka jirtaa ma jirto kuwii ho markii horena waxay dadka masaakiinta reer dig iyo milfla ah ee boosaasa u soo shaqo doontay bacdayaasha ku haysta ayay inta kolba qabtan ay dhahaan shabaab baanu qabanno onlinena horena waa kuwii galmudug ciidamada maraynka kusoo hogaamiyey dhowr iyo tobankii loogu soo tababaray magaranaysa belidoogli si ay la dagaalamaan dhalinyarta al-shabaab ay argagixiso ku sheegeen ee ay ku laayeen waxa weeye waxay caadaysteen beeshaasi inay ka macaashaan beentooda burcad badeedka iyaga sameeyey oo magaalada ilaa garow waxay ka samaysantay lacagtii burcad badeedka waxaad ka garanaysaa shanta dowlad goboleed waxaa guddoomiye waa cabdiweli madaxweynaha soomaaliya maamulka muqdishona waayo waa farmaajo waxaanu sheegaynaa xaaf hubkaa aad shalaysa seexday adun baa lagula dagaalamaya anagu waa iska celin karnaa cumar shaafi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv magaalada hargeysa